haatan ku soo dhowaada barnaamijka bandhiga VOA oo toddobaadkan ku saabsan taariikhda webiga Nile. waxaa isku soo dubariday soona jeedinaysa Sahre Ciidla Nuur. barnaamijka bandhiga VOA toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa taariikhda webiga Nile oo la aaminsan yahay inuu yahay webiga ugu dheer dunida isla markaana ahmiyad weyn u leh wadamo dhowra oo ku yaala qaaradda Afrika. dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay joojinayso malaayiin dollar oo kaalmo ah oo ay siiso dowladda Itoobiya haddii sida la sheegay xal loo heli waayo muranka ka taagan buuxinta biyo xidheenka Itoobiya ay ka wado webiga Nile. bishan Sebtembar ayaa saddexda wadan ee Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay u ballansan yihiin inay shir iskugu yimaadaan si is-afgarad looga gaadho muddada suurtagalka ah ee Itoobiya biyo xidheenkeeda ku buuxin karto iyadoo aan wax dhibaato ah ka soo gaadhayn dowladaha Masar iyo Suudaan. haddaba barnaamijkeena bandhiga VOA ayaynu ku lafaguraynaa taariikhda webigaasi Nile, meelaha uu ka soo bilaabmo iyo dowladaha sida weyn ay noloshoodu ugu tiirsan tahay. ugu horeyn Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ah suxufi ku takhasusay arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe kuna sugan dalka Britain ayaa ka waramaya taariikhda webigaasi. marka aynu maqalno Nile waxa uu ka kooban yahay laba webi oo midna wuxuu ka yimaadaa Uganda midna wuxuu ka yimaadaa waxa weyn Ethiopia oo xalada Tana. ka yimaada Uganda wuxuu ka soo farcamaa harada la yiraahdo Victoria waa haro weyn oo waxa weeyaan in badan day jirtay laakiin waxay u dhaxaysaa qofkii tagay baa tagay Uganda, Kenya iyo Tanzania. marka uu ka soo baxo laagtaasi marka ay saa u soo dareerto ay soo marto Uganda markay soo marto halkaas Suudaan bay kaga soo dhacaysaa kadibna waxay ku soo dhacaysaa Suudaan ama Khartoum. ta kalena waxay ka soo baxaysaa Ethiopia oo Tana la yiraahdo wahara la yiraahdo Tano. halkaas waxay ku soo dhacaysaa Suudaan ayay ku soo dhacaysaa markay Ethiopia ka timaado oo Khartoum ayay labadii webi kii ka yimi Victoria iyo kii ka yimi Tana waxay isku soo dhacayaan Khartoum marka waxay la baxayaan Nile. marka Suudaan iyo Masar waxay noqdeen meel biyuhu ay ku dhacaan. Ugandana waxay noqotay iyo Ethiopiana meel labaduba ay ka soo baxaan. labada waxa aad uga faa'iiday Suudaan iyo Masar ayaa aad uga faa'iiday oo biyihii weynaa waxay labadiyo biyo isku soo dhacay ayaa biyo fara badan noqonaya. in Tanzania iyo Kenya way ka faa'iideystaan iyagu laakiin heerkan ay ugu soo dhacayaan Suudaan iyo Masar weli waxa weeyaan ugamay faa'iideysan. Burundi baa la mida, Rwanda la mida, 11 dal ayaa lagu tilmaamaa dalalka webiyaashan ama waxa webiyadan faraha badan leh Afrika bartankeeda ka soo farcamay ay waxa weeyaan ay ka faa'iideystaan. dalka Masar ayaa muddo aad u dheer ku tiirsanaa ka faa'iideysiga webiga Nile waxaana haatan walaac xoogan ka qabaan caqabado kaga iman kara biyo xidheenka Itoobiya. waa kan Professor Xuseen Warsame oo baraka jaamacad ku taala gobolka Alberta ee dalka Canada oo arrimahaasi faahfaahinaya. biyaha Niilka waxa aad uga faa'iideystaa oo ugu badan waa Masar weeyi. heshiis yar oo waxa jira iyadii ay kala saxiixdeen Suudaan 1959 oo dhigaya inay Suudaan biyaha qaadato 25 Egypt ay qaadato 75 wixii ka sareeyay wadamada xagga sare ee kuma xisaabtaminba oo laba wadaas oo la yiraahdo wadamada downstream ka yiraahdaan baa qaybsamay. Ethiopia markaa imika waxa leedahay daaniguna qaybteedii inaan helo weeyaan oo dhamaan baan u baahnahay. Egypt markaa waxa leedahay haddii sidaa aad samaysaan de waxa yaraanaya qaybtaydii ayaa meesha ka baxaysa. Suudaan iyadu maanta way ogolaatay oo awalba 25 bay ku lahayd way ogolaatay 25 keedina runtii way ka faa'iideystay oo dhaamis badan bay sameysay shiinu dhisay. Ethiopia waxa la xaq baan u lahayn laakiin sharci dhigaya baa jira oo international oranaya haddii kuwa xagga uu ka bilaabo Nile-ka iyo biyahaasi ay magaranaysaa doonayaan wax ka sameeyaan waa inay marka hore kala tashadaan qolada hadda biyaha ka faa'iideysata ee magaranaysaa de kamid ah Suudaan iyo Egypt oo ay tusdaay cadeeyaan in dhibaato weyn inaan uga imanaynin waa inay cadeeyaan. dhowaan ayuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed sheegay in sanadkii koowaad ee biyaha lagu shubayay dhaamkaasi uu soo idlaaday kaasi oo haddii uu hirgalo faa'iido dhaqaale iyo horumar u keenayo dalka Itoobiya iyo wadamada la deriska. waxaanu ra'iisul wasaaruhu sheegay inaanay wax dhibaato u keenayn wadamada biyahaasi ay wadaagaan. Itoobiya waxay hore u sheegtay in biyo xidheenkaasi ay ku buuxinayso muddo 3 sanadooda halka ay Masarna ku doodayso in wax ka yar 10 sanadood aan lagu buuxin karin
suudaan ayaase u muuqata mid dhexdhexaad ka ah muddada labada dhinac ee aadka u kala fog. waa kan mar kale cabdiraxmaan xadaana. marka imika dib loo shiro waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in waxa la isku hayo un la xaliyo oo ah in 10 sano ay Masar dalbanayso in lagu buuxiyo biyo xidheenka haddii abaare ay timaado maxaa damaanada inaan biyaha la sii wadahayn leexintiisa iyo maxaa damaanada inuu jabi karo oo biyo xidheenkan uu yahay biyo xidheen adag oo biyaha aan soo deynahayn waayo hadduu biyo xidheenkan uu jabo waa meel aad u weyn hadduu jabo waxaa dhici karta inuu qarqiyo suudaan oo dhan inuu baabiyoba oo waxa weeyaan dee uu soo jiiro oo markaa dad badan waxa weeyaan iyo xoolo badan iyo dee guryo iyo dee wada rogoba oo dhinaca kale uu rogo markaa saxiix baa loo baahan yahay. cabdiraxmaan maxaa lagu macnayn karaa doorkan dhexdhexaadnimada u muuqda ee dalka suudaan? suudaan waxaa lagu qanciyey dhowr iyo 5 sano 6 sano ka hor in ay faa'iido u leedahay oo fatahaad fara badan oo imika xitaa wiig ka hor ku dhacday baa jirta suudaan oo fatahaad fara badan ayuu leeyahay webigani marka uu waxa weeyaan sii dhex marayay suudaan marka fatahaadahaas inuu ka sahlayo marka la yareeyo biyihii iyo leydh fara badan oo bilaasha ay helayaan haddii webigaasi ama biyo xidhaankaasi uu hirgalo waana ta ku kaliftay inay mar kastaba ay isku dayaan inay dhexdhexaadiyaan Masar iyo Ethiopia. marka Masar ayaa aad runtii dee webigan aad uga faa'iidi jirtay marka haddiiba waxa weeyaan biyo xidhankaasi uu hirgalo dhibaato weyn buu ku keenayaa Masar waxaana dhici kartaba in waxa weeyaan wixii ay beeri jireen inay kala badhba ay waxa weeyaan ay joojiyaan sida bariiska oo kale waayo bariisku biyo badan buu qaataa in beerahoodii ay baaba'aan in nolol ahaan ay baaba'aan. dowladda Britain ayaa iyaguna dhowaan soo saaray qaraar u muuqda inay garabka u dhaweynayaan dhinaca dowladda Masar waxaana jiray heshiis isla webiga Niil ku saabsan oo dowladda Britain qayb ka ahayd oo qalinka lagu duugay sanadihii 1920meeyihii. cabdilaahi maxamed cali oo ah suxufi ka faallooda arrimaha caalamka oo ku sugan magaalada London ayaa sharaxaya kaalinta wadamada reer galbeedka ee muranka u dhaxeeya wadamada Masar iyo Ethiopia. xaqiiqadii sahray waxa la ogsoon yahay sideedaba dalka Britain iyo dalka Mareykanku inta badan arrimaha bariga dhexe iyo geeska Afrika la fahantiisa waxaad moodaan isku siyaasad ka yihiin inta badan marka arrintan la eego Masar iyo Ethiopia iyo biyo qabatigan ama daamkan Ethiopia ee webiga Nile dalka Britain waxa la dareemay bishii 6 markii murankan Masar iyo Ethiopia soo baxay bishii 6 ee sanadkan aynu ku jirnay 2020 ayaa safaaradda ay Britain ku leedahay magaalada Qaahiro waxa ka soo baxay hadal bayaana oo lagu sheegay in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Dominic Raab uu cadeeyay dhigiisa dalka Masar in Britain ay diyaar u tahay in ay Masar kala shaqayso oo ay xoojiso dhinaceeda arrinka muranka biyaha Nile ee u dhaxeeya Masar iyo Ethiopia. taasina waxa lagu turjumay oo loo qaaday marka la qaada dhigay la eegay in dhinaca Masar ay dalkan Britain ay la safan tahay. taariikhdan haddaan dib u celino Masar iyo Ethiopia markay noqoto dalka Britain waxa xiriir dheeri ka soo dhaxeeyay oo wax wada qabsi dhinaca danaha dalka Britain ah dalka Masar sidoo kalena dalka Masar wuxuu ku fadhiyaa gacan muhiima oo gacankaasi Suez Canal-ka la yiraahdo oo dalka Britain uu yahay dalkii balaadhintiisa iyo isticmaalkiisa iyo ilaalintiisa iyo ka shaqayntiisaba bilowgii hore ku jiray sidaas awgeed dalka Masar waxaan looga maarmi karin gacankaasi Suez Canal-ka sidaas awgeed dalka Britain waxaanay marnaba qarsanin inay muranka webiga Nile ayadu la safan tahay dhinaca dalka Masar markay noqoto Ethiopia sidaas awgeed dowladda dalka Britain waxa ay ka mid noqoto wadamo doonaya in loo hoggaansamo taladii dhinaca Mareykan ka soo baxday ee ahayd muddada lagu buuxin doono daamkaasi ay Ethiopia dhisatay si dalka Masarna aanay ugu dhicin biyo la'aan. xiisadda webiga Niil oo muddo dheer soo taxnayd ayaa saameyn ku yeelata wadamo kale oo ku yaala gobolka. waa kan cabdiraxmaan xadaana oo ka hadlaya saameynta siyaasadeed ee ka soo gaadha wadamada ku yaala geeska Afrika. dowladaha ay raadka ku yeelatay in khilaafkan ku dhaxeeya Ethiopia iyo Masar amba aynu dhinacanaano Suudaan iyo Masar oo dhinaca iyo Ethiopia oo dhinaca wuxuu raad ku yeeshay Djibouti wuxuu raad ku yeeshay Soomaaliya iyo dee Somaliland oo iyadoo lafteedu ilaa hadda le waan goostay
marka dhibtu waxay ka timi markii waxa weyn heshiisyadii carabta markii shirarkii carabta la iskugu yimi Soomaaliya iyo Djibouti waxay diideen inay saxeexaan in Masar la doono in marka taasi waxay keentay inay ka careysiiso Masar waatan imaka in u timi Muuse Biixi amba wax weeyaan Somaliland madaxweynaha Muuse Biixina la kulantay niman saraakiil iyo niman aqoon-yahan oo ku saabsan xagga waxa weeyaan xagga istiraatiijiga sida saldhiga iyo waxa ma garanaysaa ay kala hadleen sida jaraa'idka adduunka oo dhan uu sheegay ama Mareykankuba jaraa'idada ugu waaweyn ay qoreen in marka taasi waxay keenaysaa laba arrimood inay Soomaaliya ay leedahay haddii aadna sii weydo Somaliland waan ula gorgortamaynaa marka taynu waxa weeyaan aynu fahmi karnaa waxa weeyaan in ay Masar awoodda saarayso inaan niilkaasi aanu dhib ku keenin wax kasto ay u mari karto amba saldhig ha samaysato ha ka samaysto Eritrea amba saldhig ha ka samaysto Somaliland amba saldhig ha ka samaysto Soomaaliyada kale waxa weeyaan mar kastaba waxay isku dayaysaa in Masar inaanay marnaba aanay Ethiopia aanay u lagu fudin amba aanay u ogolaan in ay niilkeeda ay taataabato oo ay dadkeeda ay haraadiso garnaqa muranka labada wadan ee Ethiopia iyo Masar ayaa haatan gacanta ugu jira wadamada Afrika mar horena Mareykanka ayaa ku taliyay in meel dhaxal la iskugu yimaado oo Ethiopia ay muddo 5 sanadood ku buuxiso biyo xidheenkeeda balse qorshahaasi heshiis rasmi ah lagama gaadhin Professor Xuseen Warsame ayaa rajo ka muujiyay in khilaafkaasi si fudud loo xallin karo arrintu sida inay culays looga dhigay inay u noqoto maaha oo waa arrimo la xalili karay waxa meesha ka jira colaad in lagu xalilana cidna dan u noqon mayso arrinta xaqiiqda imika taagani waxa weeyaan haddaan technical ahaan u soo noqono biyo xidheenka laga dhisayaana wuxuu leeyahay baaxad weyn buu leeyahay Nile-ku wuxuu ka sameysmaa waa laba webi weeye midka white-ka yiraahdaan oo aan Ethiopia soo dhexmarin midka cad iyo kan buluuga ka yiraahdaan oo ka yimaada Ethiopia waa ka buluuga waxa laga hadlayaa ka buluugana biyaha ugu badan soo mara meesha ku kulmaan waa Khartoum weey ka buluuga marka biyihii ka soo baxayay hal sano biyihii ka soo baxayay ayuu reservoir-ka marka la buuxinayo daamka la buuxinayo hal sano intii biyihii mariyay buu qaadanaya laakiin waxay doonayeen inay ku sameeyaan Ethiopiaanku dhowr sano oo sanadkan in yar ay meeshii buuxiyaan sanadka dambana ay sii buuxiyaan sanadka saddexaad ay buuxiyaan inta marka in yarba ma buuxsamaya intaasi waxa la leeyahay ka dhimi mayso wax badan wadamada Suudaan iyo Masar haddaan laga badbadinaynin waa taa arrinta ay Suudaan raalli uga tahay hadda guud ahaan dhagaystayaal barnaamijkii bandhiga VOA ee toddobaadkan waa naga intaa tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo